ciyaaraha xisbiga wadani tadlase ninkii samane iyo gudoomiyihii gobolka ninkii arab isaguna maxaa farax oo beritoole afarta habeenimo la qaadayo oo maxkamadda la geynayo oo loo sii shirqooyay waxaa la garanaynba dhammaan waxaa ka codsanayaa xisbiyada mucaaridka xisbiga u cudiyo xisbiga wadani taageerayaashiisa inay beritoole maxkamadda tagaan nimankaas waxaa lagu qaadayaa dii la dilayaana waa yaaba dil baa lagu qaadayaa waa ninkii talasay dil ayaa lagu qaadayaa tadhasa dil lagu qaadayaa waa ninkii samanaa dil lagu qaadayaa ninkii maxaad fanaxna dil baa lagu qaadayaa dee waa gobolkii maroodjeex ee xisbiga wadani iyo wasiirkii ciyaaraha ee xisbiga wadani inuu sidaa ahaa maan umalinaya in maraan imika wariyahayga madhina u duroon la hadliyey beritoole marka ay tahay saacaddu lixda iyo barka ama toddobada iyo barka ama siddeedda iyo barka nimankaasi waxay joogaan maxkamadda hargeysa labadaa nin raggii labadaa nin baa lagala soo dhex baxay raggii kaloo dhami way xidhan yihiin labadoodaasaa gaari qufulan lagu soo qaadayaa waa ninkaa maxaad farax iyo ninkaa samane haddaba labadaba in dil lagu xukumaya baan umalaya dil laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa ama dil ha lagu xukumo ama ha la googooye idinkay dee idiin tahlaaye dhammaan xisbiga wadani iyo xisbiga ucud mucaaridiinta xisbiga wadani iyo xisbiga ucudba in labadaa mujaahid labadaa siyaasi hadda imika wariyahayga madhinow durunow ii soo sheegay beritoole lixda subaxnimo ama toddobada ama siddeedda in maxkamad la saarayo waxay dileen maan arag oo samanay dilay wuxuu maxaad fanax dileena maan arag oo maan maqal maxaad fanaxna waan aqaan samanana waan aqaanaa ilaahay baa i baray labaduba waa niman aan ulmaadeennay waa niman isaaqa waa durriyaddii arab waa gobtii arab waa nasabkii waa ilmaabtayaashay waan aqaanaa tan iyo baligbali iyo tan iyo laanqayrta iyo tan iyo kaam barwaaqo iyo tan iyo belli abaad iyo tan iyo kaam haashin iyo tan iyo iskiin haddii alla badankeeda leeyahayn abakar axmed iyo tan iyo baraagahoodiiba iyo tan iyo xuseen samanaba haddaba wariyahayga imika anigoo telefoonkan haya ayuu si deg dega ila soo hadlay beritoole toddobada subaxnimo nimanka in gaari qufulin lagu qaadayo maxkamad la saarayo dilba ma dil baa lagu xukumayaa miyaa la dilayaa xaggii baa la geynayaa miyaa la googoynayaa ma warshad baa lagu ridayaa labaduba waa xisbiga wadani midna waa tadhase oo waa gudoomiyihii gobolka ciyaaraha ama wasiirkii gobolka ciyaaraha ee xisbiga wadani midna waxa weeyaan gudoomiyihii gobolka maroodi jeex iyo arab halku lahaa iyo hargeysa iyo saldhigii dhexey ilma jirda bixiyeen iyo haddii alla badkee waddankay deganaayeen iyo meeshii ingiriisku nuugu wada yimi iyo meeshii ilaahay nuugu wada beeray iyo meeshii ingiriiska iyo talyaani iyo ruushba way nagu soo mareen annaga iyo arab dooxa argiisa ingiriis baa nagu soo maray talyaani baa nagu soo maray ruush baa nagu soo maray maraykan baa nagu soo maray balaayo dhan baa nagu soo martay libaax baa nagu soo maray waraa baa nagu soo maray balaayo dhan baa nagu soo martay dee nimankii haddaba hargeysa lahaa iyo hadh wanaag lahaa toddobada subaxnimo gaari madow baa lagu qaadayaa dilnimada waa lagu qaadayaa dee ma garanayo in la dilayo iyo in kale waxay dileen de anagu maan maqlahayn maxaad fanax baa wax dilayna maan maqal ar in samana wax dilayna maan maqal laakiin maxaabiistii ay la joogeen labadaasaa lagala soo dhex baxay imanka now maxkamadna waa la saarayaa mid labaatan sannadood lagu xukunyaa balaaye lagu xukunyaa iyagay u taalla waxaan haddaba kaa codsanayaa dhammaantiin idinkoo dhammaantiinba imaqlaya in aad taageerayaasha xisbiga wadani iyo xisbiga ucud meel kastoo aad joogtaanba iyo cid kastoo ehelkoodiiya cid kastoo araba cid kastoo xisbiga wadaniya cid kastoo xisbiga ucuda bal nimankaas in dil lagu xukumayo in dee la laynayo anugu war uma hayo.
ونكاسة ماني يعني كام حفنا إن بريتو لي محاكمة دا لكيني ما ديرا لو دريا ما بلي قبل لو دريا ما واحد لو دريا قبيلي ما واحد لو دريا ميل باس ما هو سهم بلو دريا